السلام عليكم soo dhawaada asxaabay maanta barnaamijkeenu waa daaqad ma ogtahay inaad cayayaanka cunto cayayaankan waxa laga helaa geedaha tiinka waxa laga yaabaa inaad ka yaqiiqsootid markaad maqashid dad cuna cayayaanka balse xaqiiqada ayaa waxa ay tahay inaad cunto cayayaanka marar badan adigoo aan ka warhaynin tani waxa ugu wacan in maadada cuntada lagu midabeeyo ee carmine loo yaqaano laga sameeyo nooc ka mid ah cayayaanka oo la ridqay carmine waxa lagu daraa cuntooyin aad u badan jalaatada yogoriska oo caanaha laga sameeyo iyo waliba cabitaanka fudud qaar ka mid ah cayayaanka waxa laga helaa geedaha tiinka ee ka baxa Latin America waxa sidoo kale maadadan lagu daraa waxyaabaha la isku qurxiyo sida gariimada qaar ka mid ah haddaba sidee wax loo farsameeyaa cayayaanka inta la qalajiyo ayaa la ridqaa dadka taageera qaabkan ayaa sheegay inuu yahay wax aad u caafimaad badan kana wanaagsan walxaha midabaynta ee la bacramiyay balse dhibka jira ayaa ah in aan dusha weelka lagu qorin maadadan carmine inay ka mid tahay waxyaabaha ay ka kooban tahay cuntadu waxaase laga yaabaa in lagu dul qoro erayada ay ka mid yihiin natural read for ama carmine like ama xarfaha E120 taas oo astaanta yar looga yaqaano maadada carmine Amin Butler Greenfield oo ah qora ayaa buug ka qortay maadada carmine ayaa sheegtay inay jiraan dad xasaasiyad ka qaada marka ay cunaan maadada cuntada lagu daray dalka Peru ayaa ugu badan dalalka soo saara maadada carmine waxayna soo saaraan 95% wax soo saarka adduunka waxa ka shaqeeyay ilaa 23600 oo beeraley dalkaas kuwaas oo shaqooyin wanaagsan helay sanadii 2013 Peru waxay dhoofisay 531 tan oo carmine ah waxaana ka soo gashay lacag dhan 22 milyan oo dollar laakiinse ilaa 70000 oo noole cayayaankan ah ayaa laga soo saari karaa 500 gram oo midabeeyo ah xitaa waxa lagu daraa rooseetada balse waxa hoos u dhacaya dalabka maadadan kadib markii shirkadaha qaar ay meel mariyeen sharci looga fogaanayo in lagu waxyeeleeyo xayawaanka waxaana shirkadahaas ka mid ah tambuunka iyo qaxwaha sameysay Mareykanka ee Starbucks waxayna soo jeediyeen cayayaanka beddelkiisa in la isticmaali karo maaddo midabayn ah oo laga dhigay yaanyada xididada dhulka laga qodo iyo miraha qaarkood gaar ahaan sida rumaanka haddaba daawade maxay kula tahay reegaaga ka dhiib haddaad fiidiyowga ka heshay like saar haddaad nagu cusubtahayna subscribe saar oo nagu soo biir mahadsanid